kulankani habeenkii xalay ahaa ka qabsomay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid Dr. Maxamed Cabdi Daawud uu ku soo bandhigay waxyaabaha diinta Kristanku ay ka qortay Nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Kulankani oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen xubnaha kamid ee bulshada rayidka iyo sidoo kale qayb ka mid ah culimada Soomaaliland, waxaana ugu horreyntii kulankani ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Daawud isaguna faahfaahiyay ujeedada buugani ka hadlaya waxyaabaha diinta Kristanku ka qortay Nabigeena suuban. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa inaan dhalinyarada halkan kula kulmo inagoo ka fog maxaa kuraa siyaasadii iyo maxaa kuraa xamladihii iyo qaar badan facebook ku saaxiibnayo halkan fadhiya dad far badan. Markaa caawa ilaahay xaggiisa inu jeesanaynaa, markaa saacadooda soo ilaahay subxaana watacaala ajar inaga soo duuro ayaan ilaahay ka rajeynayna. Mudan buugan waxaan tarjumayay soddon sano ka hor, laakiin maalintaa aan tarjumayay wixii ku kalifay wuxuu ahaa horta sheekh aabe mid meel aan ka shaqaynayay. Markaa habeenkii baan buugga ka qaatay, deedna dalkeenina markaa waxaa ka socday maxaan ku dhahdaa qaxootigii waxaa ka socday oo kale maxaan ku dhahdaa caruur lahaa waa la kristaaneeyey oo bergaasi aa berer ku eedeenayay. Inkastoo warkaasi aanan anugu soo taaban, laakiin dembelefun baan markaa ku maqlay. Markaa qurbaha xoog baa loo tegay naantigii, waxaa ii soo baxay dad fara badan ama cawaayib fara badan oo dibadda tegaya amba yurub tegaya amba ingiriiska tegaya amba dee dalalkaa kale tegaya oo dhammaantood aan wax fikrada ka haysan dalka ay tegeen dhaqankooda iyo diintooda iyo sida u fikiraya. Markaa dadee maxaan ku dhahdaa ee dhuuto qaloon doona inay yihiin, waxaa ii soo warmay hooyada caruurta la tagtay meesha ee laga yaabo in ilmaheedu wax fara badan oo dee ilmahana ku cusub iyadana ku cusub uu leeymanayo muxuu baaba ka sheegay nebi maxamed. Deedaba adeega wuxuu leeyay nafi wax leeyala ku ka sheegay ma jiro. Markaasuu oday hoosee dhici weyday inuu ka sheegay sooyinkan ma ahaa sheegay biiska sooyinkan ruushka sooyinka waxa la oran profesiga iska faraha badan bayna kubadigiisaba wax mustaqbala iyo wax tagay labadaba uu ka ahaa. Maxay u dhici weyday ninka caynkaas ee aaminsan inay maryan ahayd cadiraac maxaa ku dhahdaa ilaahay subxaanahu watacaala ilma aabba aan lahayn ku abuuray, maxaa ku dhahdaa nabi ciise aan la gegin, maxaa ku dhahdaa diinta caynkaas ee kristaanka, maxaa ku dhahdaa nabi ciise aaminsan inuu nabi yahay, nebiyadii kaloonan aaminsan inuu nabi yahay, atbaacdiisu fara badan tahay, siduu sheegi waay wallaahi haddii wax ku jiraan aa kuu sheegi lahaa buuri, laakiin nasiibtooda wax halkaa kugu jira oo aad qaayalkaa kugu taallay nabi maxamed uu jiraa. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah akhristayaashii buugani, waxayna yidhaahdeen eego bal in bibleku hore wax uga sheegay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaan isku dayayaa in uu raadiyo baadiliyo kala duwan, baadiliyada kala duwan ee uu raadinayo inuu la kulmo mid uu kala doodo saadaal inama ku jirtaa bibleka sheegaysa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda Sagaljeed oo iyadu lahayd daabacaadda buugani, waxaanu yidhi qoray Allaha naxariistay caalamkii weynaa Axmed Diidaad, isla markaas inuu turjumay aqoonyahan Dr. Maxamed Cabdi Daawud baybalku muxuu ka sheegay nabiyullaahi maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ugu horreyn inagoo ka hadlaya afka maamulka sare ee shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaljeed, waxaan idinka mahad celinayaa inaad soo jiibteen baaqii invitation-ki aanu idiin soo dirnay, isla markaasina aad nagala soo qayb gashaan munaasabadda tan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey Dr. Maxamed Cabdi Daawud. Waxariin Maxamed Kowsaar, Star TV, Hargeysa.